adeer aniga nin hadal iyo wareeg badan meel dheer u maraayme. Ninkii baarlamaan ee dhaliil qaba ama ninkii guddi ee dhaliil qaba waa dareemaynaa dadka dhaliilaha qaarkood aad tilmaamaysaa sheegasha. Waxaa laga yaabaa dad badan oo ama gaara oo xaj laaluush lagu siin jiray inaan wax ka hadlayno waa macquul. Waxaan jeclaan lahaa iyagoo fadhiya cidda dhaliil qabto ama baarlamaan ah ama guddi ah in ay baarlamaanka weynna looga yeero. Waa sida sharciga ah. Wax nala weydiiyo, maxaa yeelay waxaan wax ku wadnaan ognahay. Shaqada aan wadnaa, habka aan ugu dhaqmaynaan garanaynaa, dadka hadda aan adeegsanayna aanan mushaaraadka qaadanayn garanaynaa. Marka waxa ayaan darro ah dadka Soomaaliyeed ee wax kaska ah ee culamo leh oo wanaag kasta leh aan mushaar ka qaadanin, beestaan ka qaadanin, dowlad ka qaadanin, ayaan darro ah oo aqoon leh dibadaha ka wada yimid. In mushaar ku qaato oo dhalaalayo socda, in hadal iyo waxaan loo jeegin iyo waqti lumina u noqoto inuu Facebook wax ku qorto. Marka aadan ugu xumaayo, waxaan rajaynayaa, waxaan jeclahay aniga dhibeed kaamil oo la garan karo inaad kobol aad samaysaan oo annagana nagu yirtaan nagu marti qaadaan waxa ay wasaarad yeelanaysa. Wasaarad looma socdo waa garanaynaa, meesha loo socdo aadan u fahmayna. Marka in kanaalka lama rabo, haddaad rabtaan madaxda inaad dhaleexaysaan oo wax ka weydiisaan, way tisaa meelay taagan. Laakiin in lasoo baxo la yidhahdo saaki diinta maxay inta ka ahayd wasaarad maxay ka ahayd. Kulley waxaan rajaynaynaa maanta maalin ay ka quruxsan tahay wasaaradda inay leeyihiin waa la qirayaa. Wasaaradda maalintaan bilownana wax la garanayo waay. Arrimaha bulshadaana inaan qayb ka qabanno waa dhalaal iska taagan waa. Waxyaalo badan oo fara badanaa soo socda oo nooc kasta leh oo wasaaraddan iyo culimmada guud ahaanba ay wada qaban doonaan. Aadaan ugu mahadcelinaa dhammaanba sida adkaysiga leh ee wanaagga leh ee ragga mas-uuliyadda gaarka wada leh ayaga isxilqaamay ee dalka kusoo wada noqonaya ee raba inay ummadda wax gaarsiiyaan. Aadaan kulley waxaa noogu daahweyn. Iyagana waxaan leenahay kuwa iyaga alla u noqda oo barakaysada wax yarka ah ilaahayda siiyey waqtiga yarka ah haystaanna ummadda ugu shaqeeya ayse noqon dhibeed ee mataqaanaa marxaladiisa mar meel laga mara ee aadaana ugu kalsoonahay, nafteenna ugu kalsoonahay, wasaaraddana ku kalsoonahay.